wajigi labaad ee kharqaybinta kubishinka doorashooyinka ee gobolka Sool ayaa si rasmi ah habeenkii xalay haa u soo gabagabobay halkana degmada Ceynaba ee gobolka Sool ayaa waxa dhamaanba lagu soo xareeyay goobii kala duwana degmada Ceynaba iyo sidoo kale gobolka Sool ee kharqaybinta kubishinka doorashooyinka qaranka waxaana goobjoob ka ahaa masuuliyiinta kubishinka gobolka iyo sidoo kale degmada afayeenka guud ee kubishinka doorashooyinka Somaliland Abdi Aziz Xirsi Warsame masuuliyiinta gobolka wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda Salaban Warsame Guuleed wasiirka wasaaradda xiriirka iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdi Kariin Cadde iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Yuusuf Warsame Xasan goobahi ayuu muddo soo dhamaatay 10ka casha ahayd ayaana soo gaaray ee gobolka Sool nabadgelyo nagu soo gaadhay nabadgelyana waxa weeye nagu soo xiroodeen alxamdulillaah rabbil caalamiin nabadgelyana nagu furmeen markii hore nabadgelyana nagu soo xiroodeen waxaan u mahadcelinaynaa markii ugu horeysa iyo shaqaalaha commissionka ee gobolkan lagala hawlgalay ayaamihii ugu dambeeyay sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka cod bixinta waxaan leenahay bulshada gobolka saraar ku nool miyi iyo magaalo loo hayo ee kubushu ku hayo ee dhaweeyay ee soo dhameeyay ee lagu mahadcelinaya marka labaad dawnahay gudoomiyaha gobolka saraar dhammaanba waxaan mahadcelinayaa ciidanka booliska kubushka qaranka si nabadgelyo ah guud ahaan inoogu soo dhameeyay ee maxay tahay ee kaar qaadashadii gobolka gudiga commissionka doorashooyinka qaranka iyo halwadeenada ay hawlgeliyeen oo runtii mas'uuliyad weyn muujiyay dhalinyaradan wuxuu ahaay commissionka ee runtii aadka u sharafta badan waxaan u mahadnaqayaa ilaahayna soo gaarsiiyay maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay qaadashadii kaarka cod bixinta muddadaas oo 10 cisho hawshaasi runtii hawl culayskeeda waxaynu ku soo khatinay kaarqaadashadii gobolka Sool sida komishinerku sheegay Cabdi Casiis iyo mas'uuliyiinta kalaba waxay ku soo dhamaatay nabadgelyo ul iyo farxad bay ino tahay inuu muwaadiniinta Soomaaliland 6 gobol iyo intii kale 23 degmo doorasho iyo intii ka farcamaysay goobaha kale komishanka asteeyayba inay caawa kaararkoodii cid walba si nabadgelyo ah ay gacantooda soo gashay wa alxamdulillaah rabbil caalamiin bismillaahir rahmaanir rahiim markoobaad ilaahay baa mahadle marka labaad waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in goobahi gobolka Sool ee degmada Ceynaba iyo Xudun ka koobnaa ay si nabadgelyo ah maanta soo wada xirmeen goobahaas waxay noo soo bilaabeen 12kii bisha Juun maanta bisha Juun tahay 22 ayay noo soo wada xirmeen si nabadgelyo ah waxay shaqeynayeen muddo 10 maalmood ah 10 maalmood ba dadku muwaadiniinta waxay kaarkoodii cod bixinta ay ka qaadanayeen goobihii hore isaga diwaan geliyeen waxa war aad iyo aad loogu farxaa ah in dad aad u badan ay kaarkoodii qaateen natiijada degmada Ceynaba iyo Xudunba ay aad iyo aad u fiican yihiin dadku ay sidii la mooday si ka fiican ay kaararka u qaateen aad iyo aad baan dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay ugu mahadnaqaynaa waxa sidoo kale iyadana aan jeclaan lahaa halkan aan fariinta ka diro haddii ay jiraan dad cabashooyin loo qoray oo aan tiradoodu badnayn in iyagana soo ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabayo insha Allah oo noqonayo facekan amba wajigan wajiga ku xiga in wixii cabashooyin loo qoray iyagana looga soo jawaabay haddii Ilaahay raahdo laakiin waxa aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in dadka badankoodu aad kaarkoodu u qaateen waxay nagu soo haray goobaha ka soo halayna ay yihiin tiro yar taasoo sabab badan ay keenayso amba dadku goobti ka guuray amba iyagu wadanka ka maqan amba duruufo kaleba saameeyeen laakiin kaar qaadashada intii aanu filinay aad iyo aad baa uga fiican tahay dhammaan goobuhu nabad bay ku soo wada xaroodeen waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waftiga wasiirka hoggaaminayo oo maalmihii u dambeeyayna wacyigelinta aad uga qayb qaatay oo taasina keentay in dad fara badan ay qaataan kaararkoodii
waxa kale oo aan u mahadcelinaynaa ciidamada amaanka oo taliyo hadda inagala joogo oo iyaguna runtii muddada u dhabaraadeeyay habeen walba marka goobta xiranta reportka soo bixinayay inay amni ugu xirantay ilaa caawa markii ugu dambeysay reportka soo bixinayay iyo dhamaan shaqaalihii dhalinyarada habliyay nabal ahaa ee muddada iyaguna soo dhabaraadeeyay arinta inay muwaadiniintooda iyo wadankooda u adeegaan waxa ay shaqo qaran aad iyo aad baad dhamaantii u mahadsantiin Cabdiraxmaan Mushaale wararka telefishinka CBA aynaba واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تون بعد كش بنكرتها لبات تون بعد كش بنكرتها